السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل معنا ونأكسن وحن نسكبل أبنا إن فلانغين تلفزيون كوريا للسوق بنقابية وكسب صن دجال هذا يصدي خلافات كود وعيون قل الله هيا قوة لدم يسترو يصدي وكلا عاف ما ذهان لباتوين ك أي بلشوين كدجال هذا يكون دل عن أي مسكح دودو سيابة هيو صامين كرتام عاف ما تكود هيو صامين كرتو وحا إن قال قب قادنا يا فلانغين تن دكتور عبد السلام عبد الله على عسكر دكتور سعد موسى عمر يصدق كله وجاس حسين حاتي جيل أو يسوق بهدا دقن كصعدة صدق حضن قف مدى عافمات كوب بهدا عافمات كونه مثل دونا منا وحياة الله حريرة خلافات كي يصدق أقوانا هن له حليه يصدق كله دقن كأو سمال المركين ويجي نجودهن إن كلام وين كأه نبضة أما حلنت الخلافات كا. إذكو قريب وين بات كنا قندون تام برنامج كان أنا وجوه الرئيسي نو دكتور سعد موسى عمر دكتور سعد محيه سامين تحسوسه هراء إن حسوسه هن الحلين إن إيه دجال هذا وقت الدجال هذا عن أنت بدن وحي ريبان وتوح على يده هذا أو دجال كاس وتن تحسو أي تهي بعد سبب دون أما مين السبب دون تا مرة بعد إنه صار لابتو مركز بالارين تاس فاين نجس. ابن آدم كو الدنيا لو كنوا ليهاي وحكرد على مصيبين مصيبين كاس لبر نوع من قب سمان مصيبين وقار طبيعية سداينو عرقنا الدبيلو قاروا دوفانو وأبارة دع حلية دكار وين عرقنا دس كقروبية أيه كفتها روابب وحيلو ينجسته كو أسي وحلا هذا مصيبين طبيعية مصيبين كا طبيعية waxa soo raaca oo qaybta labada masiibooyinka bini'aadamku ay sababaan waa dagaalada qaxa qaxootiga qalalaasaha fowdada amni darada dhaca boobka kufsiga qaxa qaxootiga tahriibta iyo faqriga iyo waxyaalihii ka dhashay dhacdooyinka noocaasi ah ee nolosha qofka ku dhacaya waxa ay kaga tagaan saameyn qofka saameysan naftiisa maskaxdiisa dareenkiisa aqligiisa ha fikirkiisa iyo habdhaqankiisa sidoo kale habdhaqankii bulshada uu la dhaqmayay iyo dadka sidii uu la xidhiidhay hadaba dhacdooyinka la xidhiidha colaadaha iyo dagaaladu waxa ay kaga tagaan maskaxda qofka reed reedkaasi waxa uu ku reebaa utun ama urkutaala aynu niraahno ama murug aynu niraahno ama warwar aynu niraahno ama cabsi aynu niraahno dareemo runtii aad u muruga badan leh oo tiraayo leh waxaana ka imanayaan qofku dhacdooyinka qalalaasaha iyo qaska iyo dagaalada wata dhimashooyin bay wataan dadku dad ay jeclaayeen baa ka baxaya qoysas baa kala lumaya faqri baa dhacaya dhaqaalihii baa joogsanaya ilihii dhaqaale ee dadku ay ku noolaayeen baa hakad galaya guryahoodii dadku inay ka barakacaan baa laga yaabaa xaaladaas waxay sababaysaa xaalad muruga leh een kulli aqalkana uu inala jooga waxyaalahan aaminsanahay Soomaaliland in nabad waarta sidii looga heli lahaa ama Soomaali guud ahaan nabad waarta ay u heli lahayd waxyaalaha loo baahayay waxa kamida urkutoolayinka in la daaweeyo badii aynaga waxa la qabtay heshiisyo heshiisyadaasi gar dhaqan ayaa lagu gala geed koostiisa lagu gala odayaalba badii heshiye laakiin dadkii ay dhibaatoodan ku dhacday dadkii la dilay ama waxyeelo loobay hablay ka tageen wiilal yar yar bay ka tageen dhalinyaro ka tageen lama wacyi geliyo talabixin lama soo siiyo guriyaha looguma tago marka waxa aan isleeyahay arintan aynu ka hadlayna maanta ee caafimaadka dhimirka iyo nafyo bulsho kaabis in qofka loo sameeyo waa qadiyad dhameystiraysa arimaha siyaasadeed ee nabadgelyada aynu ku doonayno kuwa dhaqan ee garta geedka hoostiisa lagu qaadayo waa qayb aan ila hadda la xusuusnayn marka waa la heshiiyay laakiin dadkii ma bogsoonayaan bogoogii isku ma caafimaad qabaan dadkani marka colaad tirsanaya ama xadgudub tirsanaya ama dulmi tirsanaya fursad bay sugayaan colaadahaas inay soo noqnoqdaan bay marka ay keenaysa inay argoosi ay sameeyaan bay keenaysa waayo dadkan uurkoogii lama shaafin waxa laga yaabaa in diya la kala qaatay waxa laga yaabaa in mag la kala qaatay waxa laga yaabaa xeerar ay reeruhu lahaayeen in xaalkii lagu xaliyay laakiin qoyskii iyo dadkii dhibaatoodu ay ku dhacday ilaa iyo hadda dadkoodiina loo tagin marka hooyadii matalan ninkeeda la dilay caruurteedii bari toolay inay ku barbaarinayso say argoosi u qaadan lahaayeen hablaha oo iyada aan gartaba laga qayb gelin waxa laga yaabaa inay ku tirtirsiyeen wiilka inuu argoosi uu soo sameeyo waa sababta colaaduhu ay noogu soo noqnoqonayaan
وانا رنتي ارنت هدا الديود اوردن اي كوب بلارغتي منتال هيلث اند سايكوسوشيال سبورت بلو بخيي عافيمادكا ديبركا اي نفي بولش كابست marka dhacdooyinka dhacaya dhacdooyin kaliya tama aha laakiin dhacdooyinkani dhibaato nafeed iyo maskaxeed iyo dhaqan ahayd ay qofku u geystaan dhibaatooyinkaasina waxa ay ka qayb qaataan qofku sida uu isaguna isku arkayo dadka kale uu arkayo kuwa ka duwan uu arkayo intaas oo jeerbayno aragna dhacdooyin ka dhacay wadanka oo intaas oo qoys la dhaariyay hadana way dhacday way dhacaysa marka dadkan la dhaarinayo waa dadkii dadka u talinayay laakiin dadkii ay dhibaatoodu ku dhacday bogoogan bogsoon dadkaasi la uurka ay ka caafimaadayaan oo qoysaskooga loo tagayo oo wacyigelin loo sameeynaayo marka qadiyadaha noocana si nabad waarta loo helo waa in dadka ka shaqeeya xalinta khilaafaadka dadka ka shaqeeya garta dhaqanka siyaasiyiinta culimada dhakhaatiirta caafimaadka dhimirka baratay dhamaantood waa inay iska kaashadaan markay noo rabno si aynu u helno nabad waarta aan soo dhaweeyo Dr. Cabdisalaam Dr. Cabdisalaam waxa jira dagaalada xilliyada ay jiraan xanuunno maskaxda ayaa dadka soo wajaha ama markay dhamaadaanba duruufaha nololeeda la soo maray xanuunno maskaxda ayaa sababaan bal xanuunadaasi iyo siday ku sameysmaan iyo runtii dagaalada iyo masiibooyinka bini'aadamku abuuro khatar fara badan bay geliyaan maskaxda bini'aadamka haday noqoto dhimir ahaan haday noqoto nafsi ahaan iyo haddii ay noqoto jid ahaanba oo dee dil baa imaada dhac baa imaada kufsi baa imaada waxay imaadaa in qofkii uu cabsi joogta la noolaado waxaa hadda cilmi baarisaha la sameeyey lagu ogaaday inta lagu jiro dagaalada iyo marka dagaalada laga baxaba in dadyowga ku nool eeriyada dagaalku ka dhacay in runtii in ku dhow 122 amba ka badan inay la nool yihiin xanuunada loo yaqaano jugta dabadeed amba waxa weeye post-traumatic disorderiska oo qofkii ku abuuraya cabsi joogta ah ku abuuraya walwal joogta ah ku abuuraya qofkii inuu deganaashiyo la'aan markasta dareemo ku abuuraya qofkii in kalsoonidii ay ka dhimato oo si fudud uu u geysan karo dil si fudud uu u geysan karo dhibaato uu gaarsiiyo qof kale runtii waxa kaloo ay mushkiladahaasi abuuraan in qofkii maskaxdiisii ay noqoto mid markasta ka fakaraysa dhacdooyin tagay oo dagaalada ku saabsan amba dhacdooyin maalinlaa oo uu la nool yahay oo runtii marka dagaal la jiraan dagaalada dee dad qaaliya lagu waayaa qofku wuxuu ku waayi karaa waalidkii wuxuu ku waayi karaa walaalkii wuxuu ku waayi karaa jidhkiisa qayb ka mid ah gacan buu ku waayi karaa lug buu ku waayi karaa nabar culus baa ka soo gaadhi kara waxyaalahaasoo dhammi waa jug waa khataro maskaxda waxa weeye runtii naafaynaya dagaalada marka laga baxo dagaalada kadibna runtii dhibtaasi waxay noqotaa mid sii socota oo waxa weeye sii joogta waayo dee dhaqaalihii baa la burburaya waxaa la burburayaa qoysaskii baa la burburayaa khaasatan dagaalada sokeeye ee waxa weeye dadka isku deegaanka ay isku qaadaan waxaa la burburayo kale rajadii ay dadku lahaayeen waayo dadka noloshooda waxa qiimo u yeelaa waa rajada iyo inay ididiile ku nool yihiin marka dhaqaale la waayo la waayo waxyaalihii suurto gelinayay nolosha kaabayaashii dhaqaale la waayo xasiloonidii uu qofku u baahnaa runtii stress fara badan iyo isku buuq fara badan iyo depression fara badan buu qofkii dareemayaa waxaa intaa noo dheer dadkeenu ma helaan taageero amba social support amba psychosocial support ma helaan lagama taageero lama weydiiyo waxa weeye waxa ay dareemayaan cidina waxba iskama weydiiso sidii waxa weeye qofka loo taageeri lahaa looga saari lahaa xasuusihii hore ee uu soo maray behda dhaqanka waxay nagala jooga ugaas xuseen ugaasku waxaan weydiinaynaa bal dhaqanku sidee buu arrimaha nabadda u galaa ama uu eega dhaqanka horta sidiisaba marka laga hadlayo arrin dagaal saddex qaabeed bay ayay badanaa u dhacdaa marka laga hadlayo dagaal dagaal waa mid siyaasi ah oo siyaasi baa dabada ka riixa amba jabhadaad dabada ka riixa dabeedna waa kuwa maaragtay dhakhtarku sheegaya dee la yimaada qax
dibaatooyin badan buu keenana waa dagaal siyaasi ah oo yool buu ku socday ama xoreyna ama deeyool buu ayu haystay dagaal waa mid laba beelooda oo laba beelood u istiray dagaal waa shakhsi dhintay qof dhintay markaynu saddexda aw eegno dagaalka siyaasiga ah dee wuxuu leeyahay qaab loo xalliyo oo dee waa kooxda hoggaaminaysay dadkii dagaalkaas u qabsaday iyo meeshay qabsadeen iyadoo caalamkuba marka laga hadlayo dhinaca militariga la leeyahay xuquuqa insaanka cid waa la qabsan karaa laakiin xuquuqa insaankiisa qofkii la qabsaday la ilaalinaya ee maaha qofkii xuquuqdiisa in laga qaadayo cid waa la qabsan karaa dowlad cid way qabsan karaa jabhadu cid way qabsan kartaa laakiin ciddii ay qabsatay ama midabadoodu ha kala duwadaan ama qabaailkoodu ha kala dunaamadani xuquuqa insaankoodu waa in la ilaaliyaa oo dee ciddii qabsatay ilaalisaa qodobna waa mid beeleedo markay beelaha wax ka dhacaan qaab dhaqana baa loo xalliyaa oo iyadoo ku wanaagsanayd in markaa la xallinayo dhaqanka labada beelood istiray ama labada beelood xeerar horo ay lahaayeen bay ku dhaqmaan laba noocun bay noqotaa markaase mid saddexaadna soo galo in la yidhaahdo wixii ay naga dhintay waynu baasis garaynaynaa oo masal boqol qof iyo boqol qof baa dhintay magtoodu way badan tahay beel ahaan uma bixin karno way nagu badan tahay maxay idin la tahay inaynu dadkii saamaxno oo aanu nahno labadaa beelood dadkaas magta laga qaadan maayo waa lagu kala tegaya ila waa laba gruubo isdileen midna waa mid la yidhaahdo dhimashadiibaa yar oo labadii beeloodo istilay dabadna waxaa loonaya labadaa beelood dadkii istilay aynu siina mag labadaa dhinacna waa loo xaliya ka saddexaad waa ka shakhsiyadda oo qof qof dilay ah qofka qofka dilay dhaqanku waxaa jira waxaa iskale xeerkii diintii islaamka iyo xeerkii dhaqanka dabadna dil kastoo dhaca halkii weliyi damka looga tegi lahaa ay shareecada dee qofka lagu beysgarayn lahaa hadduu gabadh yahay iyo hadduu nin yahayba shareecadii baan badana lagu beysgaraynayn marka waxay u baahan yihiin in shareecada lagu beysgareeyo oo magta qofka dhintay sidiisaba amba beel ahaan noqdo amba shakhsi dhintay haatee in lagu beysgareeyo shareecada islaamka oo markii hore shareecada islaamka dadku dee dad waynu garanaa dee dadka soomaalida gebigooda way iska reer miyiba ahaayeen dabeedna waxaasun bay ku dhabay hebelow magta inaduguna qoyskuna in buu leeyahay adayn baad leedahay oo aan shareecada ogolaynta marka cuqaasha iyo madax dhaqameedka iyo dowladdu waa inay wasaaradda markaa meesha maamulaysaa waa inay ku wacyigelisaa in diinta lagu noqdo oo qofkii xuquuqdiisa lagu doomariyo diinta islaamka ugaas markii dagaalkii uu dhacay imika cidi ay waalidiinteed meesha ku dhimato reerihii ay heshiiyaan ma la gudagalaa in qoysaskaas ay wax ka dhex dee qofku uu ka maqan yahay qalbigoodii iyo maskaxdoodii iyo iyagii dub utuntaa looga maydho dee way dhacdaayo qaarna waxa laga yaabaa qofkan wax ka dhinteen inuu isaga laftiisu dee dilka ka qayb qaatay weerar ahaa oo dabeedna qabiile ahaan halkaana qola ka soo jeeday halkaana qola ka soo jeeday dabeedna la yidhaahdo dadkii dhintay maxaynu yeelaa waa waa laga taliyaayo oo qaarna mag waa lagu qaataa qaarna mag lamagama qaato oo waxaa la yidhaahdaa waa dagaal qabiilihoo dee lama koobi karo laakiin sideedaba mid walba waxaan anigu soo jeedin lahaa war waxaan shareecada islaamka lagu beysgarayo marka la doonayo dadku inay wanaagsanaadaan in qofkan xuquuqdiisii dhintay la helo waa in shareecada islaamka lagu beyskareeya dagaalkuna wuxuu isku taagayaa marka shareecada islaamka lagu beyskareeyo qofkan xuquuqdiisii ayuu dee dagaalku istaagaya ka siyaasiga ah dee bolotikalka ku yimid ee sidii dee imika somalilan qolooyinkii ka qayb galay baan ahaa in nabadda somalilan dagaaladii dhex galay dagaaladaana dee qabaayil lagu yimaada isagoo dagaalkaas dagaal siyaasi abu qolow ayuu qolo noqdaa badanaa kaana wax badan layskama siiyo oo waxun baa laga yaabaa markaa xukunka iyo qolada ay isdishay in la yidhaahdo uun qoladiina nabad ha qaadato nabad meeshaa laga dhaliyo bes
وان قف كي حقوق دي سيلا سيما دي كل انت انا كلا قادم دكتور سعد محي سيدي اي بي اس اي وقاد اي تلابوين اما تبابرو اما وعي قلين لحري دا علادها يسيدي لو جوجين لها يسيدي نبض وارتو كله هلا برنامج سيكوسوشيال اما رنتي نبت قليده iyey nabad waarta la helo waa masuuliyadda koowaad ee dawladnimada horta u taala dawladda waxa laga rabaa muwaadiniinta iyo shacabka nolol karaamo leh oo deganaan iyo xasilooni leh in ay dadka ay u diyaariso waa shaqada koowaad ee dawladnimada laga rabo ee dawladdu waxa ay masuul ka tahay nabada ilaalinteeda xuquuqdaasi iyo xadgudubyada dadka ka dhacaya in la kala ilaaliyo marka ay dhibaato ay dhacdo marka anagu bahda caafimaadka dhimirka u doodeysa ama psychosocialka waxa aan ku dareynaa aan isleenahay dadaalada badan runtii way socdaan ee dawladdu dhinaceed ay ka wada xal siyaasi ah la wada odayaasha dhaqanka way dadaalayaan ee jaamacadihii iyo macaddada xalinta khilaafaadka tababarra la wada TV-yadii wacyigelinay wadaan marka nolosha way dhinacyo badan tahay qayb ka mid ah oo runtii aad aan loo danaynin oo ah sida hadda aynu ka sheekeynay xanuunada waxa ay ka tagayaan kaliya tama hadda gaalo qof qof bay noogu dhacay hadda waxay noogu dhacday musiibo dabiici ah suuqi waheen baa gubtay magaalada Hargeysa dhaqaalihii ugu badnaa uu yaalay dadkii suuqaasi uu ka gubtay inta ugu badan waxaa laga shaqeynayay in la siiyo lacag laakiin in xalay lacag haystay oo uu u bariyay isagoo faqiir ka waran oo hanti wixii lahaa uu burburay dhacdadaas intay leegto yaani naftiisa intay saameynaysa dadkii suuqii waheen uu ka gubtay maanta ayaa ka warhaya waxa laga yaqaan inay depression develop gareeyeen qaar waxa laga yaabaa xanuun nafsadeed inuu ku dhacay waxa laga yaabaa dhalinyarba hadda inala joogtay xidhiidhada caadifadeed ee ka dhaxeeya wiililiyo gabdho qaar bay dhibaatooyin maskaxdooda dhaawacay ay u geysataa ardayba waxa laga yaabaa koorus uu jaamacadda uu ku dhacay inay dhibaato ay u keento macnaha dhacdooyinkani qof qofna way noogu dhici karaan kooxna way noogu dhici karaan musiibo guud oo qaranka ku dhacdayna way noqon kartaa marka waa dhinacaan weli lagu xisaabtamin aan lagu darin arrimaha noocana iyo colaadaha dhacaya saddex xaalada ka hortag way in la diraaseeyo oo tabashooyinka dadka la haybsooco dadka dulmiga tirsanaya dadka cadaalad darrida tirsanaya sinaan la'aanta tirsanaya waa colaado miinooyin afka ka xidhan oo runtii sugaya fursad ay ku qarxaan waa ka hortag in la sameeyo oo la diraaseeyo xilliga musiibooyinku dhacaan sidii loo xallin lahaa khilaafaadka waa in laga shaqeeyo xilliga ay dhacaanna bogsiin iyo maxaan ku yidhaahdaa caafimaadin iyo in laga shaqeeyo inaanay dib u soo noqon uurkutaaladaana meesha laga tirtiro nabad waartana laga shaqeeyo runtii macadka xallinta khilaafaadka jaamacadda Hargeysa shaqo weyn baa hawsha uu ka hayaa odayaasha dhaqanka cuqaasha tababara ayaanu qabanaa runtii iyaga oo runtii shaqo badan haya laakiin maadaama oo takhasuskani uu inaguba cusub yahay guud ahaan innaga dadka soomaalida ee bartayba ay yar yihiin waxa laga yaabaa dad la afkare leeyahay gartiisa sheegan karila haddana wax tabanaya wuxuu doonayaa haddana aan la garanayn xeerkii dhaqankana ka baxsan soomaalidu sidoodabana kuma fiicna dareenkaaga ka waran qofka haddii lagu yidhaahdo badiyaa ma helaan qof xogtiisa uu ku kalsoonaan karo berri bay ku caayayaan berri baa lagu xamanayaa wixii uu innaga ragga oo kale waxa ku badan is-adkeynta inay ka mid tahay qofku inaanu isjilcin oo uu is-adkeeyo qof kasta oo bini'aadan dareen baa u leeyahay dhacdo kasta oo dhibaato leh oo noloshaada ka dhacda ama waddankaaga ka dhacda ama dhaqaalaha dalka saameynaysa nafsad ahaanna way noo saameysaa raad dheerna way ka tagtaa run ahaantii jaamacadda Hargeysa xallinta khilaafaadka ayaa cuqaasha lagu tababaraa dhalinyarta lagu tababaraa waa taay jaamacaddu ay dhigto dhammaan gobollada dalka oo dhan intii laga gaadhayay waa laga bixiyey run ahaantii waa cuqaashu waa dadka ugu muhiimsan ee ka shaqeeya waxyaalaha operationska ama nolol maalmeedka qoysaskeena magta kala guraya dadkii heshiisiinaya qoys qoys iyo qof qof uga warhaya qoomihii dadka kala gaadhay u qaada in la baro farsamooyinka la xidhiidha nabura aan muuqanin jireen inta afka laga leeyahay qofkii waa la dakhray nabar baa ku yaalla ama qoon baa loo geystay ama dhibashaa loo geystay oo wax la arki karayo nabarro qarsoon baa jiro qofka uurkiisa ku yaalla dareenkiisa ku yaalla maskaxdiisa dhaawacay xanuuno dhibireed sababi kara marka waa arrimo u baahan farsamo
marka guud ahaan in cuqaasha iyo siyaasiyiinta iyo dadka ka shaqeynaya ugu yaraan la fahansiiyo inay jiraan xaaladahaas si ay uga war hayaan lagana qayb geliyo hawlahaasi nabadeynta iyo xalinta khilaafaadka in lagu daro dadka takhasuskan iyo aqoontan bartay qaybna ay ka ahaadaan prosesska nabad ee xalinta khilaafaadka iyo helitaanka nabad waarta ee dadka ka shaqeeyana in lagu tababaro ee farsamooyinka iyo xirfadahaasi talabixinta noocaasi sidii ay u geysan lahaayeen runtii waa doorarka ugu muhiimsan ee ay ka qayb qaadatay IBS aad baad u mahadsan tahay si kooban saddex su'aalood baan siin doonaa kooxda inaga soo horjeeda su'aasha koowaad qofka keebaanu siinaa magacaaga oo saddexan baad ku bilaabi doontaa dabadeetana su'aashaada qofkaad weydiin doontaa ama mawduuca halkaad kaga bilaabi doontaa adigaa dooranaya horta magacaygu waa muqbaal cabdirashiid cusmaan aad iyo aad baan u salaamaynaya madashaaqan isku timi su'aasheedu waxay odhanaysaa xagga shirkadaha weyn somaliland imika tusaale ahaan oo kale waxaa dhacday qof baa la dilay dabeetana dahabshiil ayaa ka bixiyey magti marka ma dhici kartaa in dagaalada sukeeya sii kordhaan ilaa shirkadihii baa ka bixiya magtii markaa say isku qabanaysaa inay shirkadihii iyo ma garanaysaa dilkii ka dhacay halkaa ay wada bixiyaan magti waa intaa su-aashii wey xanuunka p t s e gii u ka sheekeeyey doctor cabdisalaam tusaale ahaan marka laga sheekeynayo askartii dagaal ku jirto oo kale yuu affecti garaynaa ma askari isagu markiisa hor dagaalkan uu galay guiltiya ka qabayo dembi oo isle dagaalkan uu qaldanaa tusaale ahaan dagaal sokeeya oo kale wadada ay isku diinyo isku carab yihiin aan laayay mise waa qof may ku dhacday qof kale oo nasiibo aad ba ay u mahadsan yihiin ardayda jaamacadda runtii su-aalay la weydiiyeen run ahaantii qadiyadda la xidhiidha magta iyo qaabka loo kala qaadanayo waxay leedahay runtii qaab dhaqan iyo xeerar iyo shariico si caadiya ayaa hawshaasi inta badan ha iska raagto ama qaabkay u kala qaadanayaan dhaqan ahaan ta muhiimka ana ama waxaa laga yaabaa inaanan ma hubo shirkado hawlahaasi iyagu ka shaqeeya laakiin waxaa laga yaabaa shirkadahani in reeru inta badan sanduuqyay leeyihiin ay wax ku urursadaan sanduuqyada ay wax ku urursadaanna runtii shirkadaha dalka unbaa akoonna ay dhigtaan shirkadaha ganacsiga iyaga waxa u muhiima ciddii doontaa ha lahaato ummadoo dhan bay u shaqeeyaan qadiyadaha siyaasadeed iyo colaadahana inay galaan dani uguma jirto dhaqaalahoogu inuu kobco iyo nabadgelyada iyaga ay mar walba dani ay ugu jirtaan marka ma filayo in shirkado horta toos ama anigu ma garanayo uga qayb qaata hawlahaasi laakiin waxaa laga yaabaa in nabadaynta iyo ay caawimaba uga qayb qaataan haddii ay magtu reeraha qaar ay ku cuslaato sida dowladdaba ay u dhacdo mararka qaar iyadoo xaajada la goyn kari waayo reeraha qaar intay magtu ku cuslaato wasaaradda arrimaha guduu inay gasho oo reerihii qaar magtii lala bixiyo taa waxa runtii ka muhiimsan odayaasheena dhaqanku way ku filan yihiin wasaaradda arrimaha gudaha inaga qaybta dhaqanka ayaa ka shaqaysa culamowdiinka ayaa ka shaqeeya maxkamadaha shariicada ka shaqeeya maxkamadaheena madaniga ayaa ka shaqeeya dhibta ka sii weyn waxa weeye runtii aan wacyigelinteenana ugu muhiimsan ama doorka aan annagu rabno fariinteeda inaynu gudbineen aad loo arag doctor cabdisalaam baa aan u dayn doonaa dagaalku urku taallooyinkan ay ka tagaan ama xanuunka ulaa post traumatic stress disorder macnaha war neurosis baa la odhan jiray macnaha waa dagaalkii labaad ee adduunka la ogaaday dadkii dagaalkii labaad ee adduunka ka soo noqday ayaa waxaa la arkay iyaga oo sas yeelanaya habeenkii salalaya seexan waa uu ku dhacayo qof kasta oo yuu ku dhici karaa marka waxaan wuxuu ku dhici karaa dadkii ciidamadii galay dagaalkan ee dib uga soo noqday qofkan uu dilay waa bini aadan finnahay cidda uu doono ha noqdo ama reerkiina ha ahaado ama reer kale ha ahaado waxaan aad jartay waa naf waana dhiig waxaan aad gashay damiirkiisii qofkan uu canaananaya waxaa ku soo noqotaa canaan fara badan waana ta dibreshanka keenaysa waa ta warwarka keenaysa waa ta seexanwaad keenaysa dhacdooyinkani ma aha dhacdooyin waxaa laga yaa inaad qof kugu garab waxyeeloobay aad waxba u qaban kari weyday awooddarri aad dareentay waxaa laga yaabaa naxdin argagax le gurigiinna inuu idigu dumay baa laga yaabaa waxaa dhici karta dhibaatooyin kale oo kuwa kaba duwan in ay keeni karto dhacdooyinkaas daraasooyinka w h o ururka caafimaadka adduunku hadda uu tilmaamayo
afartii qof ee Soomaaliya ee meel wada jooga ama shantii qofba saddex kamida xaalad xanuun dhimareed inay la nool yihiin baa la tilmaamay bulshada Soomaaliyeed guud ahaan marka la eego wax kasto oo maskaxdooda dhaawici kara ayaa ku dhacay marka dhacdooyinkeenan maalinlaha ee inagu yimaada ee aynu wajahno waa waxyaalo keeni kara xanuunkani laakiin colaaduhu waa heerka ugu sarreeya waa mar naf la waayo kuwan yar yar ee dhaqankeena iyo nolol maalmeedkeeda ku jiraana runtii waa ay ka qayb qaadan karaan muxiyadiin aad buu mahadsan yahay wuxuu ina weydiiyey su'aal ah ma waxa uu ku dhacaa xanuunkan post-traumatic disorderku ma askarta ayuu ku dhacaa oo keliya mise shicib kara uu ku dhici karayaa runtii markii xanuunkan la helayey sidaa doctor sacadba ka dhawaajiyey waxaa lagu diagnose gareeyey askartii ka qayb qaadatay dagaalada hadday noqoto khaasatan dagaalkii labaad ee adduunka 1980-kii baana lagu daray qaamuuska waxa weeye xanuunada nafsiga iyo kuwa dhimirka askarta wuu ku dhici karaa waayo inta badan cidda dilka iyo aaladda wax lagu dilo sidata waa askarta saa darteed guilty bay ku samaynaysaa damiirkiisii iyo naf ahaantiisii iyo qofnimadiisii baa markasta canaananaya oo runtii u sheegaya inuu qalad galay saa darteed baa walwalka hurda la-aanta maxaan ku yidhahdaa inuu qofkii qof xidxidhan noqdo kadibna uu haddii waxa weeye sefir depression intuu noqdo dee uu isbedeli karayaba inta badan wadamadii waxa weeye dowladaha ciidamada badan sida Mareykanka oo kale ayuu aada ugu badan yahay runtii meelo kala duwan dagaalada kaga jira innaga laftigeenna wuu inagu dhici karaa oo haddii dee qof si kama ah qof uu ugu dilo oo kale runtii wuu ku dhici karaa markii aynu dalka ku soo noqonnay xanuunada inkastoo cilmi baaris laga sameynin dad badan hurdawaaga warwarka mataqaanaa shakiga faraha badan leh mataqaanaa kalsooni darada intaasba ku badnayd waxyaalaha aynu ka gaabinay markii aynu dibidejinta sameynaynay aynu ka gaabinayna kowbay ka tahay waayo dadkan waxaynu u raadinayno meelay degaan iyo waxay cunaan iyo waxay cabaan iyo waxay gashadaan laakiinse kumaynaan dadaalayn inaynu badhaadhahooda nafeed iyo maskaxeed ka shaqayno Cabsalaan kaa tegi maayo sidee loola tacaalaa xanuunada inta badan ama dagaalada ku yimaada ama khilaafaadka bulshada dhex mara ay keenaan waxa ugu muhiimsan waxa loo yaqaano psychotherapy-ga amba waxa weeye waxa loo yaqaano social support-ka oo ah in qofkii xaaladan uu ka dib sheeganayo xaaladan uu ka ashkatoonayo in la weydiiyo inuu qisadiisa iyo sheekadiisa sheego inuu waxa weeye waxa gudihiisa ka guuxayo dhan uu soo bandhigi karo ka jawaabi karayo su'aalo badan oo waxa weeye uu qabo looga jawaabi karay sorry sidoo kale in loo sameeyo rehabilitation oo ah in maskaxdiisii dib loo soo dhiso xasuusaha murugadu u badan yihiinna laga masaxo taktiik fara badan oo waxa weeye psychotherapy-ga lagu qaato lagu daweeyo dadka qaarkood way arrintu la durugtahay waxay keentaaba in mataqaana dawooyin loo adeegsado marka waxa weeye hurdo la-aan fara badan ay ku dhacdo oo kale marka depression xad-dhaafi uu ku dhaco marka uu waxa weeye psychotic noqdo amba dee uu xaalad mataqaana maskixiyana oo runtii keensanaysa in miirkiisii uu tago oo dee uu waxa weeye normality-gii ka baxo marka waxyaalahaasoo dhan waxa ay ku imanayaan in aqoon loo leeyahay goobihii lagu daryeelayay dadka ee lagu wareysan lahaa ee xaaladooda lagu daryeeli lahaana ay waxa weeye yihiin qaariyow la heli karayo oo adeegyadaas si fudud lagu heli karayo doctor sacaad dib u heshiisiintu inay noqoto mid waarta sidee loo hirgelin karaa inta badan waxaynu maqalnaa colaadda waa laga heshiiyey waa laga heshiiyey ma xuma halkudhigyada i b s ay samaysay waxaa ka mid a waa laga heshiiyey ma xuma ma laga bogsooday uurkutaalladii gudaha ma loo dhaadhacay naburada iyo dhaawacyadii qarsoonaa iyo ciddii ay khusaysay ee ay ku xidhan matalan haddaynu soo qaadano matalan kiiska kufsiga matalan kufsiga si dhaqan oo kooban ayaa looga howlgalaa laakiin qofkan maxaa gaadhay qofka gaadhay keliyaataa arrin dhaqan maaha
قبله طبعاً عد بيكسو كيدا إهل بيكسو كيدا لكن أفر أديك أو أنت بدن الله بحين أي قف كرو بهي وجهرين أديك عافمات بهو بهي الله بيتضوات نساعدود جدهود حلقي يا بحنو نذا قلما الله كلا قادو قف كرين وقادو حلقي ديك بحكو دعي حلقي نبر لوجيستي وحلقي يا باين ديباتوين دخاتير تيمير جنسي قال لما عامشاي معنى وأديك عثمان مركو وجوه الرئيسين لصيو مرك اللي بقف كل في بعدي أديك إني بتقليه وين حارون تدم بدا باريس توجدو أما سلك وجدو قف كل جيه وحلقة يا واحد قف عدة وجيستي تعدي وقال فرنتي قف بقى نلش يصير دباتو وجيستي السجل اللي فتيسو حلقة يا قف كان عبسي ورورين وهايو إن سيفتي السكيورتي وهلو إني بتقليه حق يسسيل الله إلاليه مرك قارو حاود عكوسيه وأرجوس وحلقة يا باين كحومين خير كلا الله سمعنا يو قف كادو كه الله إنه كبق يو اللي جسور رجال عليا مدرب كوينا يكون تماضو دقرهان أهرم فولحون أو تكارة بأي أشرة والله قديرين أما ضد كيوت كده عيبوبي يتقف كينو أركو طالا دي أو قرصدا نلش يسنا يداو عقبي ستو مرصد حد قف كيوت بهي أديك إنه هلا شرعيات وحقيسي وكسر عسان كرا مركا أفراد حب بهي أديك سيكو سوشيالا أو تي هذا دكتور هو كهل لي دريال عافي ما تنقف كلا سيو أو دعذان دعذي ما أها كلي أتكوفسي لكن قف كم ورور باكو دعي نلشي ستكار بالغي يابا مستقبل كيس أنا نشقة تكريم بالغي يابا بلشي ديو حلقي يابا هنا دريال أو كده بحه قاب كون نوران أيوة مرك قف كم نلشي سيد بات عن سيدي بعد قن علين لوجو سمين كريا سيدي عدل علين لوجو سمين كريا سيدي بوجي سلورد أي كريا waxa ugu fiican ee salaadinta dhaqanka iyo cid kasto oo ka shaqeynaysa iyo dhalinyartii caafimaadka baranaysa ku wacyigelinaya waxa weeye ugu yaraan qofka marka aad aragtay in xaaladiisu bedelantay laba arrimood uu neeg nolol maalmeedkiisa haduu hakad galay waajibkiisa uu gudan kari waayo shaqo uu gudan kari waayo xiriirkiisa qofka uu isbedelay waxa ugu fiican ee uu qaban kareysa qofkaasi waa in daryeel caafimaad la raadiyo ma aha xaalad isyeeliyeela waxa laga yaa in qofka dhiraano qofkan oo qof jilicsan qof kasto ibn aadan ay ku dhici karaan dad gaar ah male rag male dumar male islaam male gaal male cadaan male madow male waa sida malaariyadu kugu dhici karto dhiikar kugu dhici karo calool xanuun kugu dhici karo ay xanuunadani kugu dhici karaan inaad adeeg caafimaad dalban karto raadsan karto la xallin karo dadka adeeg bixiyayaasha ee dawladda iyo dadkii ka shaqeynaya iyo baahda miidiyaha iyo inta wacyigelinta ka shaqeynaysa in bulshada lagu wacyigeliyo way waxa dhacdo marar badan in dad aan aqoon waxa u lahayn ay ka faa'iideystaan xarumo u furtaan lacag laga qaato dadkii aan waxna loo qaban adeegna la siinin waxaba laga yaaba dhibaato inay ay u kordhiyaan ugaas xuseen sidee baahda dhaqanku ay uga qayb qaadan kartaa nabadaynta iyo sidoo kale in nabadaynta ay noqoto mid waarta horta nabadaynta markeenu nabadayn isweydiinayo waxyaabaha fara badan leh dhaqtarka iyo professorkan ka hadlayeen horta marka ugu horeysa nabadaynta dhaqanku nabadaynta waa wax ka kooban waa wax kooban waxay qabtaan laba shay baa jira mid waa kshooran reerka uu leeyahay reerku oo halka inagu imika dee caalamka kshooran baa bixiya wixii dhibee dhacda oo caalamku dee waxay leeyihiin kshooran dadka horood dee horuu maray innaga ishoorankeennu waa qabali waxaa lahayn reer hebel baa nin dilay reer hebel magtii naga dhexaysaan siino kshoorankaas waa ka qabyaaladda adkaynaya waa ka qabyaaladda inagu adkaynayo de qofka hadduu cid magtiiba ka bixisan waayo dee qabyaaladiisu haysanaya dowlad ka bixinaysa magina ma jirtadii oo dowladdu badana waxay bixisaa markaynu ogna dowladdu kale waxay bixisaa masal askarigii ka dhintay askarigii dhintay laftiisa mararka qaar la yidhaa askarigii dhintay reerka bixi oo dee imika waxaad arkayseen beeldhanoo la yidhi waxaad bixisaan ciidankay qarankee dishiin marka waxaad garan karaysaa ina aanay jirin xukuumad adag oo barnaamij kale arrintan hadday dhimiris ka tahay hadday dadka special leaders ka tahay hadday dadka la kufsado tahay hadday waxa dhacoo dhanta inaanay jirin barnaamij xukuumaddu ka leeday oo imika waxa suuqa jooga dee haddaad daraasadayso jabaadii snm imika afar yaraata ka saxo snm bayn snm t v-ga snm t oo wada naafaaba suuqa bakhtiyaysa iyagoo dhimir qaba oo waalan bay suuqa joogaan
markay dalka la qabsaday bay heshiisinta leeyahay dawladda qabsatay tan ayay heedina dhaqtaru samayso ayay nin imikay suudina meena fariyo sadan inagu jirnay maxay inuu sameyn weynayno ala ala deemay wulin mesh barnaamijin laga lahaadaa dadka noocaas oo dadka dagaalada ku soo waxyeeloobay iyaga hoggaan u ahaa asaram wulina waa ku wareen sanan baan leeyahay barnaamij ma kaleeyeen asaramtan iyo dadka imika jabahdee dagaalama أما الصومالي أوردني، واحد برنامج شم كله ينادي حتى تعاي مال كرتا، حبك ماله، هدي واحد كله ينمك، اختار بقى شرح حافظك ويا الله رأي والله يرا، قرر دني يرا بسوق كأور ويسوي حق جيسة، ده كي شبه ده برعك السوق، رجابك السوق، براعك السوق، هي نختاره، يا الله رأي والله يرا هالك كده سن، حافظن افت، هالك عاش وتدا، أيا لقيا مسلا. يا من مليو حلقية، مركا كمليهن كا كا كأسوا كا مثل بعض، كوا الله حريه دمبيا دكلا، شيرشين ودكان مكلي، إني دكان علكو صبايا، قف كان اللي واضح ده، لا طبعا سنودك بتشير كوتشري، ما هذا ديار كرايس، وما هو ديار قف كان هتحدى دمبيلوها. طبعاً سنوات بتشيل كوكشري، ينام بوك في صلاة، ما حد طبعاً كيد سنوات يارسة، البرنامج، يشيل كي يلا، إذا كان عين اللوجو سري، إنه دم بيجلا، إنه عنك إلمان تقدر ما دام لسه دايما هي، مركب واحد بدن وضد كجراش ويت كأي إذا كان كون تا لسويدية ما إذا كانوا ما حد يسأل، إذا كان كون بده قنيم هو مقبول غير كقطون هذا، لكن هذا جراش ويدا، دولة ده لكره بيجون نكهة ويسير كدوني نكهة، إنه قف كان نبت جيستي ماركو شيل كي جو تشوغو إنو دكان عيني مسوي برنامج لقلي الله سيو لو فرملو مارك تي وحكو برتو إسكول لبرو فرسما قانوية لبرو سان تو نقول أما سان مرد ما وحكو فسان مارك أنا وما قبيني البرنامج كله نهاي السنة متين هو تسوق ورنا سو ما رد كرنا وين نلمد كان تو جاي نحدام بو واحد لنا واحد برنامج شو مارك اللي سوته برتو مبكتلا ده بنوع عادي استوون ببليس وين هذا أكيد عادي استوى الله سوق بتاعهم marka waxa soo dhin waxa u baahayeen in laga sameeyo daraasad dheer waana inay jirtaa xukuumad waxan maal gelinaysa weyn jirtaa barnaamijka maal gelin weyn u leeyahay oo weyn jirtaa wax cid maal gelinaysa oo deewadaysa waxaanu barnaamijka sameynaysa hadii aanay taas u jirin ninkan dhaqankii qoloh waan yiraha wuxuun baa loo baahan shariicada lagu beeskareeyo qofkan dambiile ah ودي هادو خفت اللي دي شرعة اللي هو بيسكريم وهادي ما قلقا بحنا شرعة اللي قلقا بحيو مركا انو حان سوء حما نسوء شيدين لبرنامج كانو قلع مركا انو قاعد لينو ان اين واح بدين سويدينو او سكو كومن نسكو يدينو حا حكومة دوغة ديارة دادك الله حيرا محا دادك انو محان كورا اللي تا دان طيار تاقا محا حكومة دوغة ديارة دادك دقالة دا كسور داوعا محا ودر دادك اسميش نيرس كان نافضا محا وغا ديارة حاب برنامج حكومة واحدة إلى عشرة بكرة قاعدة تذكر إني السويد نويت يقولون أنا وحاي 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 بعد ما هتصنت هاي دكتور سعد سيدا أي نشيء إن النبض وارتس الله هرا وعرفن إسكاش قيبه كل دولة بلشدة أباها دولة نمدا مركع إنه لا إن دولة نمدا عد قارس كملها حكومة واحدة بحل قاعدة إنه دورنا حل كي نهيس لكن دولة نمدا واتد كي يضل كي يرولك innaga iska leh cid aynu marti uga nahay ma jirto cid kale aynu eedeynayna ma jirto cid aynu calaananayna ama waxaynu ka calaacalayna ma jirto ee waa dhalinyartii dalka wax u soo baratay aqoonyahanadeedii ardaydii jaamacadaha dhiganeysay waa macaddadii dalka cid ee runtii dadaalka wada ee waxaan inuu doonaynaa hadii ay halimaalinayna seegtay deecaanadaatay dabadoodba waa la qabtaa ee hadaynu joognaa runtii barogaraamyadani waa waciye abuurid ee ma aha inaynu ka calaacalayno ama ka tiraayoonayno wixii dhacay ee dawladda waynu arkaynaa runtii dawadcigeenu ku jirno waxa ka dhacay burbur steady state-kii dawladdi Soomaaliya Soomaaliland dibba ay u goosatay dhibaatooyin dalka dib loo dhisay duruufaynu ka soo baxnay waynu ognahay duruufa aynu dawlad weyn oo awood iyo dhaqaale badan maanta aynu ku ognahay oo aynu ku halayn karnaa marka waa mid ino wada taala marka xukuumad la leeyahay wacda maamulka gaarka ay noo haysan run ahaantii hadaan ku soo dhawaado waxyaalahan gaarka ah runtii wasaaradda caafimaadku shaqooyin badan bay ka qabatay wax dhimirka ah ay leedahay
برنامج عافمات كديمير كأي الجيرة ده كي كفسك وكل عيها ده إنه كشيء كيني إنه دمان عسبتال الله وح اللي جسمي وضن كحرون لا يرضى باهيكوب وهاي ده يعويان أو دمر كاسو كلا لو قدر يلو قيبو أنت بدن ذلك قيبا مكان واحد دمر أيه إليه لكن هذا ناس ده وسلطان كشيء جيو باهي كافي نيسا برشدو حيو بحنيت ما ويكأود بدن تايولي باهي ده تالا كبدن مثلاً واحد شراء قلادن أباب الكسر وحلاقو تلا قلادات كي عيد ماذا كسر نقضي أمنا فوبي إيه وحلاقو قبته وحقبتكو وكلية تمها إن عنت الله سيام أنت داو عدل ديو لكن عذره دي عيد ما شبه هذا ما شيران أسرنا والله كسر نقضي دات كي وحلاقو برشدي مدني جهدين يسوع قلاد برنامج إيه الله دياريو وح اسمنا قد بقى الحساب بدنا السلطان كو تلمامي حبسية دات كجلا waxay u baahan yihiin iyaguna preparation of release qofkan inta la soo deynin ciqaab ma hakiliya to qofka inaynu hayno laakiin qofki marku muddadiisi xabsiga uu dhameysto isagoo caafimaad qaba waxa laga yaabo qofku dambigiisa inuu ka garaabo oo uu gartay inuu khald galay oo iscaananto xanuun depression la yiraahdo laga qaada guiltiga iscaananashada faraha badal waxa laga yaabo inuu dulmi tirsado oo isagoo anti personality disorder qabo oo bulshadii colaad u qabo inuu aar goosto diyaar u ah inuu ka soo baxo marka xaaladda xilligan xabsiga lagu hayo waa in qofkii caafimaad iyo in barnaamij loo diyaariyo waa runtii arrimaha ee ka garaabista u baahan wacyigelinta booxyaalaha inuu sameeyayna waxa kamida wax ka qabad iska day wali horta in lagu baraarugo oo baahidani jirto oo dhibtan ay taalo oo dadka aqoonta u lahaa la wareysto wali horta halkaas ay soo mareyna marka shaqadan ee shaqo cid gaar ah looga baahayay cid kasto halkan joogta ama barnaamijkan daawan doonta waa arin aynu ku wacyigelinayno ugu yaraan inta qoyskiisa la joogtay inuu ogaado ugu yaraan isagu naftiisa is ogaado wixii iska bedelaya caafimaadkiisa iyo badqabkiisa uu eego inta ku hareereysana xaaladii bini'aadannimo uu ka caawin karayo marka inagu dhalinyartii jaamacadaha dhiganeysa iyo macallimiinta ay nahay qadiyadaha siyaasadda iyo dhaqanka la xidhiidha wax badan cidba cidii la geeyay abaa runtii qabanaysa laakiin hawlo bini'aadannimo qofnimo dadnimo damiirkaaga cid aad caawin karaysay inaad caawiso isku day cid aad wax u qaban karaysay inaad u qabato isku day talada iyo maamulka cidii haysana wixii inuu ka geysan karnay inuu ka geysanayna laakiin wixii inala gudboon inagu inaynaan cid kale ba sugine dhalinyaro ahaan iyo ardaydiina jaamacadaha dhiganaysay caafimaadka baranaysay intaydii suuragalka ah hadaad intaas ku timaadaan meel counseling ardayda dhibaatooyinka ay ku dhacaan meel la talin ah laga sameeyo iskuul walba xarun walba goob kasto waxbarasho wixii inoo suuragal horta inagu talaabada aynu dhinaceena ka qaadno dowladnimadana cidan ka sugina ma jirtay inaga marka waxaynu waddankeena u qabanayno iyo dadkeena u qabanayno cidna ka sugimayna inaga wax u soo baranay inaga caqli leenaga sugaya wixii aynu baranay inay dadkeena ku anfacno ku canaanan mayno kuna ceebayn mayno garaadkoogu iyo garashadoodu intaas ay ahayd inta ka dhiman inaga ku darayna runtii oo leenaga sugaya aad iyo aad baad u mahadsan tahay Dr. Cabdisalaam su'aalaha intaynaan gelin kelmadda ugu dambeysay aad oran karayso markay timaado xanuunadan xilliyada dagaalka dhaca waxyaabahaas ay tahay in la qabto ama tala soo jeedintaada ugu dambeysa maxay noqonaysaa runtii intaanan su'aasha jawaabteeda u gelin waxaan jeclaan lahaa inaan comment gareeyo ogaaska ereygiisi kulli waa mas'uuliyad guud waxayna saaran laakiin marka maamul dhisan yahay cidba waxa weeye canaanta qaadanaysa kolba maamulka dhisan aynu u dooranay inuu ina hoggaamiyo uu baraare ina gaadhsiiyo unbaa horta wixii inaga dhiman ee qabya inaga canaanteeda isagaa qaadanaya arrinta kale ah barnaamijyada la xidhiidha daryeelka dadkii ku soo naafoobay dagaaladii hore amba dadka waxa weeye noloshan imika ku noolay naafada ku ah runtii waxay mas-uuliyaddaasi marka laga tago bulsho ahaan mas-uuliyadda inaga saaran ay hoos imanaysaa wasaaradaha caafimaadka arrimaha bulshada arrimaha gudaha oo intuba ay mas-uuliyadda qaranka u hayaan ay tahay inay dadkooda daryeelaan runtii daryeelka dhimirka oo waxay nagu cusub oo aynaan hore ugu baraarugsanayn cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa hal department baa ka furan halka department ma dabooli karayo baahiyaha ay qabno dhan ma dabooli karayo dhibaatooyinka ay haysto dhan
تالفتيغدونا واتي دليل إن حيثتا أو وحين كرينو أينان وحوي وحبك غون بي أي تحي وحان أنو كوب بورين لها بلشدينا أرديدينا قويسسكينا انتوبا إني إلاليان عافمات كود الدمركة يا عافمات كود النفود النفاد سيدو إلاليان عافمات كتير كود ويمكن قفك هدو حانو صدو أو جوز حانونا الصبح هو بكو عرّيا مركبة نختار بكو عرّيا وي ما أتكي سنكريو بين كه هي ما أتكي سنكريو لكن س هدي مشاكل وكفر مو أم بقو عريدي تريمو أم بقو علاج تريمو وأذكت هاي إنه عوضه هدي وبلشدو عوضنا وحوي إيم بيكون قارسها هي دليل بيكون قارسها and هي دلفت جيدا حانونا دلفت جيدا إنه أكل قبيلة دينا oo qabyaaladu meel walba way naga gashay hanuun ka qad qof madax waxaanuna anba uu luka jaba anba meel kale hanuunto si fudud baynu soo booqana hadiyadeen u geyna laakiin saadi dhimirka wax ka noqdo qof waliba uu ka dhumanaya macaa ehelkiisa ka dhumanaya dhakhaatiirta waxa weeye dhimirka lagu dabiibo qofka inta ehelkiisu keenan bay ka dhuntaan taleefankana ka dhuuto ka xidhaan marka in aynu ku baraarugsanaano in ay tahay mas'uuliyadina wada saaran een arinta kale iyaduna mudan inaynu markasta aynu ku baraarugsanaano waxa weeye marka wax la baraya ardayda la tarbiyadeenayo la barbaarinayo in barbaarin toosin ah oo turaale ku jiro lagu barbaariyo caruurti wax lagu baro si hadhowto qof bad qaba uu noo soo baxo oo maskaxdiisu bad qabto oo jir ahaan bad qaba oo caafimaad ahaan waxa weeye caafimaad dhameystiran een waxa weeye qaba een runtii anagu ka jaamacad ahaan jaamacadan Edna department bay leedahay ardayda lagu tala siiyo ardayda hadii waxa weeye ardayga ay wax ka si noqdaan waxa weeye lagu la taliyo waalidkii lagu la socodsiyo hadii waxa weeye academic ahaan hoos u dhac uu ku yimaado in la weydiiyo hadii ay suurtagal noqoto in loo xiro dad badan oo ardaydayada ah oo waxa weeye early aan ku baraarugnay ba jira caafimaadkooda maskaxeed iyo kooda nafeed oo taasina ay deekantay inuu noloshiisi isagoon dareensanayn ciriiri inuu iska watay maanta ma joogno runtii waqti dagaalku ma jirno ilaahayna hay naga turkiyo laakiinse markasta waxaynu ku jirnaa xaalad waxa weeye baraarug iyo xaalad taagan oo runtii anytime qof kastaaba uu cabsi geli karayo marka taana waxa weeye waxa wata mashaakilka dhaqaale iyo kuwa siyaasadeed mararka qaar kood marka waxa weeye xamaasad siyaasadeed la galo dadka intooda waaweyn wadnaha farta ku qabtaan dhalinyarta kale cabsi bay sawiraan taasina la yaab ma leh wixii ay soo arkeen ay dagaal ka soo arkeen ay colaad ka soo arkeen ay qax ka soo arkeen khibradaas siinaysa inay cabsidaasi ay waxa weeye keento su'aalaha aynu ku soo gunaanano waxaan weydiin lahaa imika kale qofka waxa qofka yaraantiisa ay ku dhacday shaq ama naxdin ka soo gaadhay family-giisa ama ka soo gaadhay xaalad dagaal marka psychosocial urkutaalidiisa marka psychosocial mustaqbalka uu oran loo oran karo miyaana psychosocial mustaqbalkiisa hadii uu helo fiican miyaana ka baayni urkutaaladaasi ama ayna ku adkaanay inuu soo gudbiyo dadka uu soo gudbiyo بسم الله أرضية داس سؤال بين ويديسة قفك سامين ما كوي ألان كرتا مشاكل كقويس إيو قوة دقال سامين مسكحيد ما كوي ألان كرتا سو ساس أولدك نسؤال شو رنتي قويس قوة ونكتة وقفك صدح بربارو وحوية عافمات كيسة إيو كرين كيسة كقيب قاتا مركا طبعا هدي والد كيس قبصدان muran joogtaa oo ilmahaasi ku dhex karo amba furriin yimaado runtii mashaakilkaasi way ku soo baxayaan maskax ahaan way ku soo baxayaan qofkii cuqdad buu qaadayaa waayo ilmaha yari wuxuu arkayaa caruur kale oo waalidkood wada joogaan wuxuu arkayaa caruur kale oo daryeel fiican haysta oo markastoo waalidku kala tagaan amba mashaakil ka dhex abuurmo runtii ilmahaasi koritaankiisa dhibaa soo gaadha صح وكده هو بكرية هدي هو هلو عد تخصصه له هدو وحوي سايكوثيرابيست في عن هلو هدي وحوي هلو متقن سوشيال سبورت هدو هلو انت بو كده ويس بكرية
هدي وحوية اللي هلا وهي تتكي أقوت هذا لها. أدب وما أتصنت هاي دكتور سعد كلمة هذا قد ما يصير. وحن حوتشي لها أن رنتي إن أنت السؤال شيء إنه يدي سرنتي أدب ومهم تهاي حصوصها قف كيران تقول دعاء وأركتالوين كأيوة وحيالها بوجها صوكعة عقدة عداودة نعيبك تكورك قفك حتى شركي سالو عاية إنك سدو إيجي هاي بوادو بوري هاي هدو دوبي هاي سكول كي كقبل أبنتا معلمي تقاربا خلاضات كاقلا عيال حافظ كمرك اللي هو اللي سقعوا عند دون شري دعدوين كأنه يريسنا وحي كينا دباتوين ووين قفك سينو لكوريا وانا يسامينيان حنوناني كيني كران dadka kalena wax yeelu geysan kara xidhiidhkiisa guur xidhiidhkiisa dadla dhaqan dhamaanteed way saameynaysa waxa laga yaabaa macallimiinta caruurta sida aadka u garaacaysa inaana iyagu istareensaneyn in yaraantoodi iyaga la soo dhibay argoosi dadban ay ku jireen arimaha yaraanta qofka ku soo mara waa sababta caruurta in la daneeyo iyo deegaankooda ay ku nool yihiin iyo badqabka iyo qoyska guud ahaan nabadgelyadiisa ama well-beingkiisa in la ilaaliyo ay muhiim u tahay waa critical period waa xilliga korriinka qofka xataa ay adagtay wax laga bedelo waa laga bogsoodaa laakiin waa arin aad u adag caruurta in la ixtiraamo kalsoonidooda la dhiso naanaysaha xulxul laga ilaaliyo jidkooga aan lagu caayin abuurkooga aan lagu caayin sida Ilaahay u abuuray inay u aqbalsanaadaan inaguna aynu u aqbalsanaano ka caawin u baahan u madax adag yahay u maskax adag yahay aynaan ku caayin aynu barbar bad qabta aynu ka shaqeyno inu caawino aad bay muhiim u tahay hablahana waa ku dhirigelinaya way waa doorka dadka ugu badan ee qaadanaya dad maadsanta aad baad mahadsantahay waskeen soo gabagabeynina bismillaahir rahmaan rahiim marka hore dhamaantiin dhalinyarta iskuulada iyo jaamacadaba waan mahadcelinayaa odayaashaba dhamaantiin laakiin arqalad asmaama baan idin sheegaya Soomaaliyeen waxa la yiraahdo hoodan laha ayruuday dad qalada ka dhalata hodan laha ayruuday markaan u leenahay example hodan laha ayruuday wax weeye ma salaar geysan ka qaxnaa dadkii ergeysi joogay baa ayruubay dilaantidoodu way ka tageenay dabeedna ama nin reer miyiga baa ayruubay oo xoolis abaar baa ku dhacday oo imka anuu 1974 abaartii daba dheer baan ka shaqeynayay garaacad meesha leeyd qoladii asaastan ka mid ah garaacad marka dhibaatadu maaha uun dagaalka dagaalka qayb ka yahay abaaru qayb ka yihiin habeen hore waxaan dadkii islaam weyn oo jaamacadda ka hadlayso caruurteedii jaamacad weydii innaga marka aad u eegto dadkeena wax haysta iyo dadka aan waxba hayn beersan jeesh marka aad arday baad tiina xisaabisan sidee bay inta wax haysatay inta aan waxba haysan intee bay difference ka u dhaxay waa intee waa human beings inta dumarkeena nin carbeed baa bari wuxuu nagu yiri maxaan soomaali kala hadlay dumarkiini baa hayn kari weydiinay maxaan dumarkiini baa suuqa ka qaban kari weydiino soo dhoofayo dumarkiini baa suuqa fadhiya inaynu shaqaynahay de oo de suuqa waran marka biyo ma haysano oo biyo bilaash inaynu helayid anuu ma dhaliilayo wax mudda hadalkay qaalin loo yar qaatay inaan xukuumadda imika 4-7 sanadood baynu shan dowladood marayna barnaamijyadeena shanta dowladood tan maaha waxbarashada maxay aanu reach education development ban chairman waa arkiisa gobol koodan wacyigelinta iskuulada xitaa dadka isbeerin leadership in loo sameeyo jaranjaro iskuuladeena ma u sameyn karnay ma u sameynay oo masalan inuu inanku ayda kan uu dhagalay kan uu elbuulay kan uu caworay kan uu dhitinaya inuu baaskeelkiisa fasalka ku dhigto jaranjaro ma leeyin iskuuladeena oo ku soo fuuro special leaders ka qofkan baaskeelka wata malihi qofkan xalitaa TV ka diyaar digiisi waxba u gaarin dhibaatada soo gaarisa intee tahay waxbarashada ma awoodi karaan dad badan in lacagta laga doonayo ee waxbarashada I'm sorry marka wax badan baa inaga dhiman dawladdan ku canaananayna laakiin waa inaanu barnaamij kan leenay oo masar taarteen wax caawinaysa oo dawladdan wax ka caawinaysa oo dadkeena kale wax haystay wax caawinaya oo jiraan qof baa biyo u baahan qof baa layr u baahan qof baa dhakhtar u baahan waa inay jiraan wax badan oo aynu umadeena ku wacyigelinayna inuu caawino qof ay abaaru ku dhaceen oo xoolo ka baxeen maxaynu diyaar garaynaa xabow ma inaan diyaar garaynaa marka already waxaan ku soo gabagabeynayaa
حالات يعني نيمك إن هاي ستة نبت قليل إنه هاي سنة واحد ونكسر واحد إنه واحد كوكب سنكرني إنه هاينا جودهان فلنقين تاني ما أنت وقت في عنا ساعات كده وين كوكا ظني أنت عصير نوجا يكت هاي تاني كولانتي دمبه وتلفزيون كوريا لو يتكون دافيا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.